waxaan ku wadi ee horta caawa caawaday tahay soo garanayst macaawa ha waa lagu yaqaan haye caawa waxa waa he 20 iyo 6 maxaa dhidid 20 ki June waa 26 ki June ayaa caawa aanu dabaal degayna war anagaba waa dabaal degayna ya anagaba waa u dabaal degayna waraanu kowda luul yaanu dabaal degayna hayska ka wax wala ma iska ka walaaqas adigu haysku qasanin June tuu aniga iska leh kowda luul yaana leh October taana leh April taana leh adigu waxaad wada ta sheegtay anigana ma lahayn dawal lagu lahaanay adiga laftigaaga liiska ku jiray waa ruuxan kuule he maxaa tiri he waxaad ii sheegtaa ah adigu waadiga isku kay xariifinaye he maxaad war haysta sheeg bal horta waaye lixda ki maxaa jiray haye jeerkii xigeyse he maxaa yaalay hadda sax geed joogta ah horta lixdan ki waxaa jiray haye shahaaradii xurriyadii calan joojintaydi ah calan joojintii ha haye wadle jeerkii xigeena waxa dhacay in qirada jabaankiyo qalbi jilicsanaantay walaalnimo jiclaantii koonfur jagac kastiintii calan jeebu gelintii iska jiif sagegite wadle wad si wadhe jeerkii xigeena halkaas joogtay jeerkii ku xigeena waxa dhacay ma taqaana in markaygi jamirna iska jalam sigaagi ramsigii jiriidkii hooska jagagacdaadii jeerkan dareemana jugta iyo dagaalkii arbal jugdhadaadiide haddii aad iswaashid jugta laga badina maaha waa lagu jugdhadaa waliba haye wadhe jeerkii xigeena waxa dhacay jabhada la baxaygi faan le ahaa taasna kala jeesigeeni faanka wad jeeraaradaadii wad faanka jaama kala harkaagi wad faanka kan kale joojintaydii inta xuidka lagu jaray haye dawaka waxba ma ka jiraan waxaad u doodan waxba ma jiraana gamba kama jiraan hadaa maxaa jira anuun baa jira keligay un baa jira aniguna adigu maba jirtid adigu maba jira anuun baa jira adigu maba jirtid anigu ha imika waxaan isku haynaa waa jirtaa ima jirtid miya ha ma jirtid ana jira waaye hadaba aan mid ku sheego haye hadaanad adigu jirina ma jiro haye hadaan jirina waa jirtaa ma ha sida he adigu hadaan jirina anigu waan jiraa hadaan anigu jirina adigu maba jirtid allahu akbar ha taa waya hadaba arrinkeenu waxa weey waa maski iyo gudintii geedka ku taalay ha tii kala dhaxtaalayna kala dhaxtaala anigu hadaba in aad waliba anigu waan ka horeeyo taariikhdeedu waxay ka soo bilaabantaa 1916 faankii leote iblo ah ariga ila dambaba jirtid bulay maxaa kaga xiqay war ma jirtid soomaa ha ma jirtid yaa nama jirtid hadaba war waan jiraa anigu ma jirtid anigu waan jiraa waa lagu yaqaan war qaran jira oo Soomaaliland la yiraahdo oo xuduudihiisa sugan yihiin oo la isla garanayo oo Afrika markii xuduudaheeda la sugay hada Afrikaba isagana la sugay oo xadkiisu xadadka Afrika kamid yahay oo la yaqaano oo waligiiba soo jiray ayaa markaas dadna ku leedahay ma jirtid waa qayb yar oo aniga iga midoon iska wad marka kan xuduudahan iyo waxaan jeegaysay laftirkeeda ha annagu intaan soo ururino ayaan liisu kiisu sameeyneyna haye xaggan bud laambaan kaga wadeyna bud laambaan xaggan jiq laambaan kaga wadeyna haye xaggan hid laambaan kaga wadeyna haye xuduudaha jeeganaysa boor kala furfurayna maxaad yeeli marka xurta laambaan la soo baxayna badnaada xurta laantaan ku haynaynaa hadaba anana sareba laambaan ku haynaay bal waa halkay ku wadaatay waa halkay ku geysaa waliga ariga ilaahay waa isku bannaa laa sareba laan hadaan la kula dhicin iswaani sunnaa laa hello chun hello chun ma fiican tahay chunay he chunay waxaan doonayaa he inaan dusha ka ilaaliyo adigu xor baa tahay oo xornimadaada horaan ku siiyay marka waxaan doonayaa inaan ku ilaaliyo oo dusha ka ilaaliyo ka ilaaliyo cadawga aan ka ilaaliyo quraanjada oo aan ka ilaaliyo gaajada oo hadii aan doonana aan ku jeclaadaba achib wariyaha war xurriyadeeda hadaad siisay oo maanta nabadahay oo dawlad yeeshay oo aan raisul baarlamaan yeeshay
oo aan wax walba yeeshay oo maanta dhulkaygii oo nabad aan joogo oon xor ahay maxaad iga doonaysaa dee dhulkaagii ku noqo war ninkan cad yahay daba dhigan odayaashaba waan ku weydiisan ajab waaba kuwan waan idin doonayay waareedhe war kaale sitiino kaale ayee adigaa sitiino garanaye aniga garanaya waa he maxaa he ma anaga doonaysay master john idinkaan idin doonayay waayeen maxaad naga doonaysay waxaan idinka doonayay inaan idin sheego ayee in aan doonayo inaan idin ilaaliyo oo aan idinla joogo markii horena aan xornimadiinii idin siiyey oo aan xuduudadii idin sugay imikana inaad united nationka kursi ka heshaan iyo jimciyadda qurumaha ka dhexaysa ayaan doonayaa oon idinla joogo oo weliba adtuunna aniga isiisaan kiblo haye ma maqlaysaan waxaad ku baahsan tahay xornimadii aanu qaadanay inu kaa qaadanay inkastoo aanad na gumaysanno annagu maxamiyad aanu ahayn la yidhaahdo somalilan protective oo macnaheedu maahayn adiguna waad dala joogtay laakiin kaladan xornimadaydii qaadanay annagaa isku filino ilaahay baa na ilaalinaye adigu chaw chaw haddii aad aniga tayda diidaan waan idin ogahay inaad soomaali doonaysiin inaad hoosta kala heshiisaan waxaa idinka lumi doonaa xuquuqdiinna oo aad daydayi doontaan in badan baad daydayi doontaan taas ayaan idin sheegaya garadaan xunuunay tuna ay garabkayga joogto adigu waad mahadsan tahay xuquuqaan daydaynama jirtay waabna haysanna waxayge waad mahadsan tahay waryaadh waa ragga aniga mid bay ila tahay maxay kula tahay waxay ila tahay ilaahay ha u naxariistaa waan reer somalilan ahay oo dhintay xuseen ow faarax ayaa wuxuu yidhi haddaa maanta garanteen intiini kaloo maqan inaa xamar israacdaan idinkoo itaa dana waa la arki doona waar billaa ninkaa cadiru sheegaya may ninkaa ma maqallaa wuxuu ru sheegayo waxa ka sokaysa canabey ina yar baa tahay waanu kaa weynahay mahmahbaa odhanaysay halkuu ingiriis awr marinayo irbadba ku dayaa soo maad maqlahayn inuu yidhi tuun anaaba qabaye isiiya iblo ku darso abwaan kalaaba yidhi kasii daba dheer bay noqonaysa wuxuu yidhi ninkii aabahay addoonsaday ninkii anigana ii iibsaday haddaanan ogahoon ka aarsan karayn ninka aragiisa uurkaan ka necibay anooya albaabka xidha walaalahe baa dhamaabun fale anug ya sawarkad casbuysna aha soma imakana dee aanu tuunteenni horta tuunisiyadaasina caqli maahe bal waa iyataana waanu idinku raacaa Atta go
annagaad nala joogaysaa maxaad dadka kala raadsanid joone halkaagana tahay annagaa gacanta
kugu haynayna annaga ku marxabaysiinayna annaga haddaad rabto ku ciyaarsiinayna leex wiifeeba xataa ku saarayna kuma afkaranayaba kuma afkaranayo dadkan afkaranayay mee yah kuma afkaranayo jure xataa haddaad rabtid nin baa lagu dhisayaa kowdi haysoo dhawaan haysoo dhawaan haysoo dhawaan naachun ya ma kala marmayna inagu ye haysoo dhawaan chun chun chunay chun mati chunay chunay anay chunay anay awdi bila chun ba korkeeda koranta ku taala mala chunay sewa isaas maxay tahay korkaaga ma koranta ku kawan mar hagaan ka taabanaya awdi bila ariyanu yada talo qof kale iyo tijaabi aan iskaga tijaabiye kaan ka igarke saaxib saaxib soo dhowe ma han waxa jooga tun waay soo magaran tun inaga ino imaatay ha bal ila tijaabiyo xaqashisha inta soo marto un bal hada bal koleelkeed xumadeeda tijaabinayna bal garabka taabaadna isoo dhowa in maaf karaa ma hawa walugu soo si qaas wax ma lagu yeelayo wax ma lagu yeelayo ma afkaranaya dadka ay ma tigay soo dhawaan wariya ma say qabsaday oo sidii ma say qabsaday ha ma say wadata ma say ma sada ana ka saaray kaale kaale iskaga kaale ma samays ma adiga narma ku qabsatay aniga waan garan waay arinkeedu waa tuun hadaba waxaan inaga waan tagayna kowdi waxaan soo qaadanayna October 10 luuliyadeen ha abril teen waagir macal golof isban soo qaadanayna waagir baastada inu farxad ma anta kula leena tagna cidladii ka baxay alhamdulillah rabbil alamin warina qalbi oo quruxda badan wariyaha xamadow ha ar soocar away tun tun away yaray ka baxday ma haya oo tun away ma ay ka baxday xagee aad tahay yaa ka haystay ma ogi yaa ka haystay ma ogi ma ogi yaa ka haystay war suk suk meel baan midigdeeda ka sii arkayo may baa ka haystay baa leey may ah ha maydu tiyo heru qoygu 18 ka may ku faan jireen ma ho taas waa oo tuun maxaa u keenay iyaga tuun mayaga laha tuun tuun mayaga laha maxay heru qoygu ka soo doonay yuwa balweyn ku noqonayna haystay hadda laga bilaabo haystay waa u kaba gashanayna haye may iyo tuun soo ismay raacin ha labadoodu waxaan ka shaqeynayna wax kala qabanayno ha sida aanay taayir ba u rogi lahayn baan falugeed qabanayna muran baan gelinayna ha haa maxaad xubnaheeda iyo xuduudaheeda oo dhan waynu kala wada furfurayna ma qasbayn ku jarjarayna haa meel kasta waynu ka soo xireyna waad waaba googoynayna gabigeedaba shaah iyo biyo toona u ogolaan mayno arrintaasi waa ka shaqeynayna ma tuun iyo mayba isu ka raacay way isu ka raacay shaqadeen wax kala ba qaban mayno sidaana u shaahay lahayn haa falowgeed baan qabanayna arrintaasi waa ballan weeyo waa ballan